habeen wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka caawiya caalamka waxaan hayaa cabdiraxmaan bidhaan qodobada wararka ugu waaweyn waxay yihiin ergey sare oo ka socda kuuriyada waqooyi ayaa jooga washington isagoo eegaya suurtagalnimada kulan madaxeed labada dhinac dhex mara hogaamiyaasha kim iyo trump warbixin dheeraada ayaanu idinka haynaa kulankaasi wararka kalena waxaa ka mid a caawa waxaanu si gaara idinka haynaa warbixin marinka qasa cusbitaalada ku yaalla oo qarka u saaran inay xidhmaan iyadoo shidaalka iyo daawaduba ay gabaabsi yihiin caruurtaada habeenkii buugaag ma u akhridaa si ay ugu barbaaraan akhriska waxaanu la kulannay qoraa soomaaliyeed oo buugta caruurta qorta caawana waa caawada tiknolojiyada toddobaadkan waxaanu idiin haynaa beedkii aad loo daawaday sawirkiisa instagram-ka kala soco b b c soomaali telefishinka raadiyaha online-ka iyo bogaga bulshada halkani waa london caawiya caalamka aynu caawa ku bilownay ergey sare oo ka tirsan kuuriyada waqooyi ayaa u jooga magaalada washington wadahadallo loogu talagalay shir madaxeed labada dhinac dhex mara waa maraykanka madaxweynihiisa trump iyo kim jong un diblomaasiga kim jong jol waxa uu dhowaan la kulmi doonaa xogayaha arrimaha dibadda mike pompeo intaanu la kulmin madaxweyne trump muuqaaladani waa kuwii ugu dambeeyey ee aynu lasoo gaadhay markii sarkaalkan kuuriyaankii uu yimid gegida dayuuradaha ee caalamiga ee dulas waxa uu soo maray bekin iyo kuuriyada koonfureed wararka ayaa sheegay inuu trump inuu u sido dhambaal uu ka sido madaxweynaha jeneraal kim jong ul waxa uu ahaa sarkaalka ugu sarreeya sirdoonka dalkaasi sidaad aragtaan waxaana uu had iyo jeer gacanta midig u ahaa kim jong un waxa uu ahaa ergegii sare wadahadalladii ugu horreeyey ee maraykanka ay la galeen waa markii labaad ee uu jaranku halkan yimaado washington juun kal hore ayuu dhambaal ka keenay madaxweyne trump ka hor shinweynihii taariikhiga ahaa ee labadaasi ku dhex maray singapore laakiin wadahadallada ayaa istaagay ilaa iyo markaasi iyadoo imika haddaba xidhiirka labada dalaan idhaahda uu dib u soo noolaanayo ayaa muwaadiniin badan ay halis geliyaan naftooda sidaa uga soo baxsan lahaayeen kuuriyada waqooyi waxaa ka mid ahaa laba gabdhood oo la keenay ee shiino si shaqo loo siinayo farxaan maxamed jimcaale ayaa ka warramaya baxsasho ayay ku jirtaa waxaad arkayso waa howlgal lagu badbaadinayo laba gabdhood gurigan oo ku yaalla dalka shiinaha mira iyo jiyun waxaa lagu qasbay in fiidiyo laga daawado sannado badan iyaga oo qaawan waxaa laga keenay kuuriyada waqooyi waa in ay ka baxaan shiinaha oo ay tagaan safaarad kuuriyada koonfureed oo dal dibadda ah ku taal haddii la qabto waxaa dib loogu celinayaa kuuriyada waqooyi oo dhibaato ay kala kulmi doonaan baadarigan jun kiwon ayaa gacan siinaya gabdhaha jun waxa uu kula kulmayaa gabdhaha buur ku taal dal koonfurta bari ee eeshiya ah si uu markaasi u geeyo safaarad kuuriyada koonfureed ah si gabdhahaannu u ilaalinno mustaqbalkooda ma muujin karno meesha rasmiga ee ay joogaan buurta hoosteeda waxaa la jooga oo ku sugaya qof mukhallas ah ugu dambaynna waa ay galeen dalkii waxa uu leeyahay dhib ayaad soo marteen ha ooyin badqab ayaad ku timaadeen nakaxeeya nawada hadda waynu fiicannahay haween badan oo ka baxsada kuuriyada waqooyi waa la iibiyaa qaarna waxa ay ku dambeeyaan internetka oo iyagoo qaawan laga daawado jiyun waxaa la haystay muddo 8 sano ah mira iyana 5 sano igon wanbyokan kamgumiyeyo waxay ahayd xabsi oo kale wakhtigayga oo dhan waxaan hor joogay kombyuutarka marka aan seexdo maahee waxaan isku dayey inaan daroogo iska badiyo iyo inaan dabaqa afraad ka boodo albaabka halkaa ayuu ahaa halkanna sariirta ma baxsan karin kuuriyada waqooyi waxaa la yidhaahdaa shaqada galmada kombyuutarka ma aamini karin waxay ahayd wax bahdil ah dumar ahaan inaad dharka iskaga dhigto dadka hortooda
labada dabaad kadib halkii ay u socdeen ee safaaradda Kuuriyada Koonfureed ayay gaareen. Waxay waqti ku qaadan doonaan xarun dadka la sii dejiyo si ay nolol cusub u galaan. Bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Wararka ka imanaya Suudaan ayaa sheegay in halkaasi ay rabshado ka dhaceen iyadoo ciidamada nabadgelyadu la tacaalayaan dadka bannaan baxay ee raba in madaxweyne Al-Bashir xilka ka dego. Booliska ayaa rasaas nool isticmaalaya dad tacsiis ugu soo baxay nin hore loogu dilay rabshadaha. Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa diiday baaqyo kaga yimid ururka Midowga Afrika oo ahaa in dib loo dhigo ku dhawaaqista natiijada doorashada madaxweynaha. Ururka Midowga Afrika ayaa sheegay inay shaki weyn ka qabaan sida ay sax u tahay natiijada horudhacay. Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay dowladda Zimbabwe inay joojiso caburinta dibad baxayaasha dalkaasi. 3 qof ayaa ku dhintay, 11 qofna waa ku dhaawacmeen, weliba dhaawacyo culus. Mas-uuliyiinta Zimbabwe ayaa mar kale hawada ka saaray khadka internetka. Dadka ayaa ka cabanaya maciishada xumaatay iyo shidaalka qaaliyoobay. Wakaaladda hawada sare ee Japan ayaa sheegtay inay sameyn doonaan waxa loogu yeedhay qubayska xidigaha iyadoo lagu soo bandhigayo magaalada Hiroshima sanadka dambe, iyadoo loo diyaar garoobayo hawshaasi wakaaladda hawadu ay inay tijaabinayso tijaabooyin cusub. Wasaaradda caafimaadka Falastiiniinta ee Mareykanka Qasa ayaa sheegtay in laga yaabo in cusbitaalada Qasa ay shidaal-aan darteed ay u xidhmaan. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay musiibo dhab ah haddii aan la helin baydhaan shidaal dheeraad ah. Hannaanka caafimaadka oo markii horeba ahaa mid aad u liita oo sababa ay la xidhiidha weliba xagga go'doominta Israa'iil ku haysa Qasa awadeed iyo khilaafka isaguna ka jira Falastiiniinta dhexdooda ayaa haddana la sii daala dhacaya dhaawacyo tiro badan oo soo gaadhay dadka ka qayb qaadanaya dibadbaxyada bilowday dhammaadkii sanadkii tegey. In ka badan 25,000 oo Falastiiniina ayaa la dhaawacmay. Caayisha Afrax ayaa inooga warramaysa. Waa dhibaato hor leh oo saameyn weyn ku yeelanaysa nidaam caafimaad oo markiisii horeba daalaadhacayay. Kumanaan qof ayaa ku soo dhaawacmaya rasaasta Israa'iil. Waliid waa 14 jir, wuxuu ka mid yahay dhallinyarada ku dhaawacmay dibadbaxyada toddobaadlayaasha ah oo looga soo horjeedo Israa'iil. Aabbihiis wuxuu leeyahay Waliid sidii dhallinta kale ayuu dibadbaxyada iska aaday. Xabadda ay ciidamada Israa'iil ku soo rideen ayaa ka dhex baxday labadiisa lugood. Dibadbaxyadan ayaa hadda ka soconaya bilo xadka Israa'iil iyo Qaza. Inkastoo qaar ka mid ah dibadbaxyaasha ay dhagaxyo tuureen ama taayiro gubeen, haddana badankood Falastiiniyiinta waxay leeyihiin ujeeddadoodu waxay ahayd dibadbaxyo aan rabshado lahayn. Israa'iilna waxay sheegtay inay xabadda isticmaasho keliya marka ay lama huraan tahay si ay u ilaaliso kaabayaasheeda iyo askarteeda iyo dadkeeda rayidka ah. Xabadaha ay soo ridayeen ayay ku aadinayeen lugaha dibadbaxyaasha. Dhallinyarada sidii Axmed oo ay sinta uga dhacday xabadda ayaa u baahan 2 qaliin iyo bilo waqti gaarayo si uu u soo kabsado. Dhakhaatiirta Qaza ayaana ka cabanaya in Qaza ay buux dhaafinayaan dadka ku soo dhaawacmaya rasaasta Israa'iil. Khibraddayda, waxaan filayaa qaar ka mid a saaxiibadayda UK, Faransiiska iyo Maraykanka haddii ay qaabili lahaayeen tiro la mid a dhaawacyadan qaybahooda gurmadka degdega, habkooda caafimaadka uu burburi lahaa. Ma jirto meel adduunka oo wax ka qaban karta tiradan badan ee dhaawacyada. Xitaa dibadbaxyada ka hor, isbitaalada Qaza ma aysan kaafin karin baahida dadkeeda. Halkan waa qaybta gargaarka degdega ah ee Qaza. Waxaa maalin kasta la keenaa ilaa 500 oo bukaan. Waxaa jira waxyaabo badan oo isbitaaladu u baahan yihiin sida sariiro iyo daawooyin, balse waxaa kaloo jira koronto la'aan. Matooradooda ma lahan shidaal ku filan, mana haystaan biyo nadiif ah oo uu bukaanku cabi karo, ama dhakhaatiirtu gacmaha ku dhaqan karaan ama qalabka ay isticmaalayaan. Sanadihii tegay, shaqaalahan keliya waxa ay helayeen mushaarkooda kala barkiis.
حماس او غعنته كو هيسا غزه ايا قاركود مشار سيسا هلك اي قارك كلنا حكومه فلسطين اي بحس مشاركودا قودونك غزه يا ديباتد اي دقالها كو هيسو ماركستا ايا لهدل هيا اسرائيل سوحي ليدهي كما جوجسو غزه داوينك غليا لكن غزه ما بهيستو دقاله اي كو بحسو داوينك اي ددكيده او باهينين dadkeen rayidka way dhintaan waana la dhaawacaa markasta su'aashu waxay tahay maxaan u go'doonsan lahayd 12 sano we are see in the siege for 12 years who do you hold ya masuulka ah dhibaatada ku haysta isbitaalka at the hospital all people united nation dadka oo dhan qaramada midoobay bisha cas israa'il madaxda falastiin dhamaantood arurta yar yar ee nolosha bilowgeeda ku jiro ayaa aad ugu nugul dhibaatooyinkan iyagoo u baahan qalabyo gooni ah qaarkoodna ay ku dhashaan xanuuno aan halkan lagu daweyn karin maxaa yeelay go'doonka ayaa joojinaya dhaqdhaqaaqa dadka bukaankuna waa inay fasax u helaan inay Gaza ka bixi karaan ilmahan labada maalmood jira wuxuu qabay xanuun wadnaha ku dhaca wuxuuna sugayay fasax si looga bixiyo Gaza marka aan duubnay muuqaalkan afar maalmood kadibse waa uu geeriyooday jawaab celinta fasaxa loo dalbayse wali maysan imaan mar walba waxaad nagala socon kartaa BBC Somali Facebook fadlan raadi BBC D Somali halkaas oo aad ka heli doonto muuqaallo falanqeyn dheeraad ah iyo wararkii ugu waaweynaa si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram weli waxa ino soo socda arurtaada habeenkii buugaag ma u akhrida si ay ugu barbaaraan akhriska waxaan la kulanay qoraa Soomaaliyeed oo buugaagta arurta qorta weli waxa daawanaysan caawiye caalamka balaaradin xusuusiyo qodobada caawiye wararka ugu waweena erga sare oo ka socda kuuriyada waqooyi ayaa jooga Washington isagoo eegaya suurtagalnimada kulan madaxeed labaad oo dhexmara hoggaamiyasha labada dal Kim iyo Trump warbixin khaas ah ayaan idin ka haynay marinka qasa cusbitaalada ku yaala oo qarka u saaran in xidmaan iyadoo shidaalka iyo dawaduba ay gaabaabsi ku yihiin weli ma ka fikirtay inaad caradaada aad kula dhacdo qof oo aad gaadhigiisa burburiso taasi waxaad ku samayn kartaa Amsterdam goob ay shirkadii ka furatay xarun baabuurta lagu jajabiyo si aad caradaada isaga dajiso isaga burburiso BBC da ayaa booqatay Cabdi Xaafid Cawl Ismaaciil ayaa ino haya weli ma kugu soo dhacday inaad wax jajabiso inuu qofku carada wax kula dhaco waa qaab kor loogu qaado xakamaynta carada anger of like being in traffic arada aad ka qaada markaad queue-ga baabuurta ku jirto oo soo noqnoqota markaas waxaad ku fikiraysaa yaa burburiya shirkadda dadka ah ee baabuurta lagu jajabiya qorshahaas ayay heer kale gaarsiisay dhamaan wixii aad u baahnaayd ayaa lagu siinaya kadibna waa jaanta rogan I love working with cars gowardida aad baan u jecelahay weligeena gaarsiidan oo kale uma kala goynin oo uma burburin tani waxay siinaysaa fursad in aan sidan oo kale wuxu kala tuuro waxaana shirkad dadka la talisa arrimaha ku saabsan xagga marka ay uu ku dhaco qulub maalinka 22 ka hor imaada tani waa hab fiican cararadaada ku sii deyn kareysa Well actually to be runta hadaan ku sheego waan ka yara baqaya marka dambe waxa laga yaaba in ay wax kala noqoto waxaan filayaa marka aad jajabiso baabuurta inay caradu ka baabaeyso halkii aad ku burburin lahayd sharci ama meel aan sharci ahayn halkan ayaad ku burburin kartaa way ka duwan tahay haddii saaxiibo wada shaqeeya ama asxaab ay hal mar wada sameeyaan laakiin wali ma sahlana waxa laga yaabaa markaad sidaas yeesho in aad naftaada barayso inay tahay wax caadiya halkii aad si kale u maareyn lahayd aad u maamuli lahayd shucuurtaada uga warxayn lahayd waxa kugu xeeran aad nasan lahayd halkii aad wax ka jajabin lahayd
hay'adda adeegyada caafimaadka maanka ee loo yaqaano mine waxay ku talisay inaad xaaladaada ka hadasho inay tahay qaab aad ku maarayn karto. Waxa ay yidhaahdeen dhammaanteen marmar way naga jajaban tahay inaad ka hadasho caradaada waxay kuu sahlaysaa inaad ogaato sababta aad burladuul u noqotay una maarayso caradaada. Way ka adag tahay sidan filayey, laakiin wayna ka raaxo badan tahay sidan moodayey. Way isku dheeri tiran tahay. caawiyo ciyaarahana haddii aynu eegno horyaalka Ingiriiska ee sabtidii axadda ayaa loo ballansan yahay ciyaaro culus oo halistoodana leh. Liverpool iyo Crystal Palace ayaa fooda istari doona, iyadoo Crystal Palace uu ka dhaawacan yahay difaacoodii gidaarka adag ahaa waa Trent Alexander Arnold. Arsenalna waxay la kulmayaan Chelsea. Sidaynu ognahayna, Chelsea barqura ayay Arsenal ka guuleysatay 14 ciyaarood ee ugu dambeeyay, iyadoo Arsenal ay September 2016 guushu ku raacday 3-0 garoonka Emirates. Maalinta axadana Tottenham iyo Fulham ayaa wada ciyaaraya. Fulham ayaa waxaa u safan kara ciyaartoygooda cusub Ryan Babel. Dhanka Tottenham warku uma fiicna, Harry Kane iyo Zhang Hyun-min ayaa labaduba ay ka maqnaan doonaan. xagga tennista haddaynu eegno, weliba tennista haweenka aynu ku soconana, Caroline Wozniacki oo ahayd horyaalka ayaa laga reebay Australian Open. Gabadhii 5-ta jeer ee hore qaaday ee koobka qaaday Maria Sharapova ayaa 3 gacmood kaga badisay. dhanka raggana Roger Federer ayaa ka adkaaday Taylor Fritz, 3 gacmood ayuu u soo gaaray wareega 4-aad, halka Rafael Nadalna uu soo gudbay wareega 4-aad kadib markii uu soo dhaafay wiilka 12 jirka ah ee Australia u dhashay. Waa Alex Deminor. Caruurtaada habeenkii buugaag ma u akhridaa? Caawa, waxaan ula kulmaynaa Faadumo Ibraahim oo ah macallimad iskuul oo degan magaalada London, waxayna sidoo kale af Soomaali ku qortaa buugaagta caruurta. Buugaagta oo ku qoran Soomaali iyo af Ingiriisi waxay caruurtu ka bartaan dhaqanka Soomaalida. Waa tan Faadumo oo macallin ah oo nooga warramaysa buugga ay qortay. magacaygu waa Faadumo Ibraahim, waxaan ahay macallimad, waxaana qoraa buugaagta caruurta oo af Soomaali iyo English ah. Waan arkaa in badan caruuraha sida wax loo baro iyo sida wax loogu akhriyo. Marka sidaa darteed waxaan jeclaaday inaan buugaagta Soomaaliga inaan soo dhexgeliyo iskuulka si caruurahena u arkaan wax dhaqankoogii iyo luuqadoodii hooyo wata ay xambaarsan inay arki karaan ayagana. Waxaan qoray 3 buug hadeer. Buugga ugu horeeya waxaa la yidhaahdaa Hooyo iyo Aabo, buugga labaadna waxaa la yidhaahdaa Awooweya ayeeyo, buugga 3aadna waxaa la yidhaahdaa Buugga Ciida oo ka hadlaya maalinta ciida waxa aanu qabano iyo waxaan samayno. Waa in aan masjidka tagno. Waxaan buugaagtan u qoray caruurta yaryar ee soo koraya. Aniga ahaan marka soo korayay maan haysanin buugaag oo af Soomaali ku qoran oo caruureed ah. Maadaama hadda weynahay oo ciyaal haysto, waxaan jeclaaday inaan u sameeyo buugaag ay akhrisan karaan oo wixii aniga iga taxay ku dhaceen. Buugaagtayda waxa ay yaalaan iskuulada Ingiriiska, waxaana muhiim u tahay ilmaha Soomaaliyeed inuu arko buug kalarkiisa qof leh uu ku qoran yahay wax Soomaalinimadooda iyo dhaqankooda ka muuqda. Waxaan jeclaan lahaa hooyooyinka in ay caruurtooda akhriska ugu bilaabaan yaraan, because yaraanta markaad ugu bilowdo inaad wax u akhrida ilmaha, ha ahaato luuqadiisa hooyo ama ahaato luuqadaha kaleba, waxay ka caawinaysaa hadhow toole markuu iskuulka noogu yimaado isagoo wax akhriyi kara ama isagoo wax fahansan wuxuu akhriska yahay, inay u fududeyso waxyaalihii kale uu baranayay ee waxbarashada ku saabsanaa. Dayaxii usoo baxay waalidkii qaaliga. Runtii waxaa ifarxad gelinaysaa inaan arko hooyo yar oo hadda ilmo yar haysata oo luuqadeedii hooyo iyo luuqadii kaleba uu ilmaheeda buug ugu akhriyi karto. Qorax banaan lahayd inaan haysano buugaag badan oo ku qoran afkeena. Buugaagtan hadda qoray waxaa lagu
turjumayaa luuqado kale laakiin still af Soomaaliga nuu ku jiraa mar walba uu doonayo wana qurux in buugaagtaydu gaaraan adeegyada oo dhan oo hooyooyinka oo dhan meel kasta ay joogaan ay u akhriyaan caruurtooda. Imikana in badan ayaa maqasheen dad shaqadoodii laga eriyay oo waayay, balse toddobaadkan waxaanu idin haynaa robotii laftoodii shaqada laga fariisiyay. Waddanka Japan ayaa ka dhacday qodobkaasi iyo warar kale oo tiknoolajiyada ah. Waxaa toddobaadkan inoo haya Cismaan Cabdi Xasan. Wuxuu ahaa toddobaadka sawirka ukunta, kaas oo noqday sawirkii loogu jeclaa Instagram-ka. Sawirka mucjisada ee noqday kii loogu jeclaa abid Instagram-ka ayaa ka badiyay kii hore oo 18 million ay jeclaatay, kaas oo ay soo dhigtay Kylie Jenner oo TV-yada caanka ah, ilaa markaa kadibna uu sii laba laabmay. Aqoon badan looma laha qofka soo dhigay oo sita magaca ee Gang. Markana waa mawduuca cuntada. Domenio Pizza ayaa loo sheegay in bogooda iyo barnaamijkooda taleefoonada uu noqdo mid ay adeegsan karaan dadka aragga la. Kadib markii looga guuleystay dacwad ka dhacday Mareykanka. Arrintan waxay timid kadib markii qof ka mid ah macaamiisheeda oo aragga la uu cawday, wuxuuna sheegay inay ku adkaatay inuu Pizza ka iibsado isagoo adeegsanaya barnaamijkiisa taleefoonka. Magaalada ku taalla koonfur galbeed ee Shiinaha ee Kunjin ayaa waddooyinkeeda ku tijaabinaysa gawaarida iswada. Waxay qayb ka tahay tijaabo magaalada ay ku samaynayso gawaarida iswada oo ah tii ugu horreysay dalka. Qalabka signalka ayaa ku xiran shabakad ka caawisa inuu ka badbaado shilka, gawaarida kale iyo dadka waddada maraya. Wuxuu sidoo kale kuu sheegi karaa cimilada iyo sida ay waddadu tahay. Konnichiwa. Isbeer waa robotka hotelka heen ee toddobaadkan shaqadoonka ah. Hotelka caanka ku ah robotyada ee waddanka Japan ayaa shaqada ka joojiyay kala bar 243 robotyada shaqada horey u waday. Waxaa meesha ka baxay oo la sagootiyey robotka dinosaurka ee soo dhaweynta, kaas oo maarayn waayey martida ajaanibta ah iyo caawinta qolka. Habeenkii ayuu dadka ka kicin jiray isaga oo quuradooda ku qaldi jiray in ay su'aal weydiiyeen. Ugu dambayntiina, diyaaradaha droniska ayaa xiray ugu yaraan 2 garoon oo caalami ah oo ku yaala waddanka UK dhowaan. Bal aan aragno muuqaaladan cajiibka ee ka imaanay River Gang oo magaalada Allahabad ee India ah. Muuqaaladan cajiibka oo ay soo ururiyeen ayaa muujinaya 100 milyan oo isugu yimid dabaaldegga diinta Hinduuga ee Kambah Mela. Waa mid ka mid ah issoobaxyada ugu weyn ee diimeed. Ugu dambayntiina caawa, bal badda hoosteeda aynu quusne, koox xagga quusidda qaabilsan ayaa gobolka Hawaii foolka fool ay u kulmeen mid ka mid a libaaxbadeedyada ugu waaweyn badda. Waxaa dherarkiisu ahaaba la leeyahay 6 meter, miisaankiisuna qiyaastii 20 iyo badh. Waa libaaxbadeed beri hore ay calaamadiyeen saynisyahanadu, waxaana magaciisa la yidhahdaa Deep Blue. Aad bay ugu dhowaadeen iyagoo taabtayba libaaxaasi. Waad arkaysaa sidaa sawirka ku aragtaan. BBC-da mar walba waxaad kala xidhiidhi kartaan oo aad ka dhageysanaysaan wararkii ugu dambeeyey bbc.com/somali. Intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkayga caawa. Waxaanu leenahay dhammaantayo waad mahadsantiin daawashadiinna. Intaynu isniinta kulmayno, waxaanu leenahay sidaas iyo nabadgelyo.